walaalyaal waxaan go'aansanay in aan talada dadku soo celino dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno muwaadinka Soomaaliga inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa annagu waa doodnay waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan codkooda la xiri karin oo aanan wada aan raali ka ahayn lagu jiidi karin war wixina soo maray waa ognaa wax qurxan ma ahayn waa ka guureena nidaamyadii dawladnimada ee loo shaqeeyay waa 60kii ilaa hadda ku noqon meen waa ka guureena bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan walaalayaal subax wanaagsan waxaan halkan maanta u soo istaagnay aniga iyo mas'uuliyiintii dawladda qaybaheeda kala duwan inaan dadka Soomaaliyeed la socodsiino go'aanadii iyo warmurtiyeedkii xalay soo baxay ee ahaa heshiis siyaasadeed oo madashii wada tashiga qaran ay gaartay walaalayaal dalka Soomaaliya dawladnimadiisa dawlad-dhisidiisa taariikh ay leedahay dhow safar dheer oo dhowr iyo 20 sano qaatayna waa soo qaadanay duruufo adag oo dhowr iyo 30 sano marayana waa ku soo jiray dalkana inuu meesha ka dhaqaaqo oo hor u socdo oo dalalka caalamku sida ay u nool yihiin iyo ummadaha caalamka sida ay u dhaqmaan iyo dawladnimada casriga ah sida loo maareeyo inaan annaguna aan dalkeena u maareyno oo aan maxaan ku raad dawladnimadeena casriga aan u maareyno waa sida ummadda Soomaaliyeed inay walaalayaal laga soo bilaabo carta ilaa hadda nidaam dawladeed oo socday ayaan soo lahayn 23 sano waqti aad iyo aad u fiican waaye horumaraa la sameeyay dalku waa socday laakiin meeshii la gaar 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayna nooma ayaan qabsoomin haddana intaa dadaalku ma yarayn oo intaa dadaal un baa lagu jiray marka meel un bay si wax naga yihiin inaan dhahno oo dib isu fiirino isqiimayno markaan isqiimayno ka bacdina wixii gaabisan waxa halkan aad iyo aad waxa la yiri duca dhamaanteena dhurow ayaa u weyn habaar dhamaanteena dhimo asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay maxwarka oo ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waayo ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan dabcan ajnabi uma talinayn dad Soomaaliyeed u talinay laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan inay balaaraadaan oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macna leeyahay masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay oo uu ka tashan karo oo dhigi karo meeshaana igu haboon waxaana igu haboon qofkaana igu haboon inuu hogaamiyo inuu dhigi karo taas waaye midda maqneed oo aan aad isku dhaxdo walaalayaal dalka muddadii sanadka ahayd ee dawladda cusub ay ka jirtay waxaa ka socday dib u xareyn deegaanada laga saarayo laga xoreynayo cadawga al-shabaab waxaa dalka ka socday deyn cafin deymankii dalkan lagu lahaay oo muddo soo socota iyadana oo haatanna gabagaba marayso waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis maalgelin iyo maxaan ku yiraahdaa inuu soo qabto dhamaantiin intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dawlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh dadka Soomaaliyeed masasha si dhab oo buuxda u matasha duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay walina in waan haysanaa laakiin markaan inaan ka sii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaan ku raadaay go'aanka shacabka dawladnimadeenu inay ku salaysnaato dalka haddii aan xoreyno waxa ugu horeeyo u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15 sano 16 sano ku dhow ay ku fadhiyeen ku habsadeen maanta intii laga kiciyay inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dawladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo waa qodob dawladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiino laba si tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaabo inaan ka midnahay ay gaaraan in lagu gaarsiiyo xukunka iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin
ayagu ay go'aansadeen dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa maxaad nagu soo kordhinaysaa intay yiraahdeen ay dhageysteen kadib ay go'aan gaaraan ay yiraahdaan cali yaa noo talinayo caashaa noo talinayso cabdi noo talin maayo ay yiraahdaan waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah waa dalkii xukunkii la gaarsiinaya sidee loo gaarsiinaya hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go'aan gaarsiis uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa waa mid ka mid ah asbaabta go'aanadii xala soo baxay lagu gaaray qodobka labaad dalka deyn cafinta lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya laga tiraya Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho inay deyn qaada karta kale inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah waxa afka qalaad lagu yiraahdo direct foreign investment inay heli karto dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan dadka saaxiibada ay ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dawlad sharciyad ballaaran oo dadka ka haysata leh oo dimuqraadi ah oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano ku timiday codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay waa mustaqbalka soo socda sidaas daraadeed waxay kaliftay ayadana go'aanadii xalay in la qaato waa qodob labaad oo ayadana kalifay xalay go'aanadii la qaatay in maxaan ku raadayay la qaato waxa soo hartay walaalayaal in badan ayaa dalkeenu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda cimilada isbedeshay iyo siyaasadda deganeyn iyo maxaan ku raadayay khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeenu waxay ku sababeen in ay barakacayaal noqdaan mar walbana gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini aadamnimo ay u baahan yihiin dalkeenu waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo oo ay u guuraan horumar iyo inay isku filnaadaan Soomaaliya dadkeedu sabab ay u baahnaadaan ma jirto bar waa leenahay beer waa leenahay badna waa leenahay naga badan sabab ay dadkeenu u baahdaan oo aan u barino waxaan cunno dadka caalamka uga barino sababtaasi ma jirto laakiin maxaa nagu sababay waxaa nagu sababay xukunkii iyo nidaamkii dawladnimada oo aan aad noogu xoogan oo sharciyo adag iyo tiirar adag aan ku taano waa sababta kale oo kaliftay walaalayaal waxaan go'aansanay in aan talada dadku soo celino codka muwaadinka Soomaaliga ah inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano 30 sano inaan fadhino inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo doorasho inay ka dhacdo qof iyo cod inay u dhacdo heer dawlad goboleed iyo heer maxaan ku raadayay qaran intaba nidaam siyaasi oo la yaqaano oo la saadaali karo oo sidii wax u socdaan la garanayo oo media iyo saxaafadu ay ka sameyn karto saadaalin muxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waa caalamku ku dhan wax kasta oo qeyrkeen sameeyo waa sameyn karnaa talay nooga baahan tahay taladii aan bilownay golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhamay u taala maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan dalku waa guuray wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku saleysnaa jiray nidaamyadii hore odaya dad magacaabaan ka nimiday adeer hebel la yiraahdo konton qofooda wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay 100 qofooda wax dooranaysaan soo marnay meel yar maamul dawlad goboleed ha ahaado ama dawlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed hadda ayaa sameynayaan ka soo guurnay waxaan u soconaa dadka dawladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno muwaadinka Soomaaliga inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhax arki karaan u bandhiga ee ka iibiyo waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono nidaamka xisbiyada badan nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo codka ah ayaan waxaynayna waa bilaabayna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed walaalayaal meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay cabsida aan yarayno shakiga aan ka baxno 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta male
nin asagu shaatigiisa inta tashto gashto iska joogi kara male sheekadaas way soo dhamaatay dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhigay ninkii dadka Soomaaliyeed wada fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan waana helaya xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda dawlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yar yahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh dalkani siyaasad qarribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa dalkani siyaasad aan nidaam loo raaca lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku bax aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha waan ka nimiday maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino ra'yiga aan keenno waa ka aayada quraan oo munazzala ma aha waan bilownay shacabka Soomaaliyeed u taala ayaga loo soo bandhigaya baarlamaanadooda imaanaysa bulshadooda rayidka masaajidda wadooyinka baararka meel walba looga hadlaya dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo annaguna dadka inaan wado u jeexno u tilmaano ayaa waajib nagu yahay waajibkaasaan marsiinayna dastuurkeena ku meel gaarka ee ahdi qarameedka ka yimid ee haddana ku meel gaarka ilaahay idankiis uu dhamaanaya dalku dastuur joogto ah u yeelanaya dalku xisbiye la yaqaan uu yeelanaya dalku nidaam doorasho oo dimuqraadi oo waqtiyeysan uu yeelanaya dalku muxuu ay kala dambeyn uu yeelanaya qoryo nuguma yara ciidan nuguma yara xoog nuguma yara laakiin dawlad waa loo keenay waa dawladda heshiis dadka inaan cod dawladana waxay nooga maqan tahay dadkaan talo ku lahayn mid dadku talo ku leeyihiin oo ayagu ay gaareen go'aankeeda oo haddii go'aankii ay gaareen oo lacala la liito la xumaado wixii ay rabeen ka soo bixi waayo muddo ay tirsanayaan ay fiirsanaan maalhebel markii la gaaran iska bedelayna ama iska hagaajinayna ay dhihi karaan inuu yimaadaan rabnaa niyad samidaasaan ugu jirto xumaani ma jirto cid la nacaya ma jirto cid gooni loo faquuqayahay ma jirto cid walba ayay u furan tahay dooda masiirka ummadda annaguna dadkii hadda mas'uuliyadda loo dhiibto maadaama aan qayb ka nahay waa noo dhimeeyeen in badan inaan halkaa ku hagno oon halkaa marsinaan rabnaa tafaasiisha waa aragteen communiqueegana waa ku qoran tahay heshiiskii heshiis siyaasadeed waa heshiis siyaasadeed waxa xala dhacay heshiiskaasi meelihii uu mudan yahay oo dhan iyo sharciyadii uu ka dhiman u baahan yahay oo dhan ayuu marayaa wadadeeda maanta xalal weeshi saaki horeeyaa muxuu ahay oo ka dhaqan galay ma aha institutionska iskale mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tagayaa marka wadada la maro waa wadadaas dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay cabsidana aan yarayno shakigana aan yarayno kala aamin baxana aan yarayno aan aragno waxa aan aqrino meesha loo wada aan aragno haddii ay meeshii loo waday meelsan aanay ahayn dadku weli coday leeyihiin ay ku yiraahdaan meeshaad wax u wadeen meelsan ma aha laakiin yaanan dadka walaalaha siyaasiyiinta ah ee faraha badan ee dalka qaybihiisa kala duwan dal iyo dibadba jooga waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed aan fursad siino ay go'aan ku gaaraan dadka Soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahan loo sii haysanin fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin dadka annagu waa doodnay waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan muxuu codkooda la xiri karin oo aanan muxuu wada aan raalli ka ahayn lagu jiidi karin war wixiina soo maray waa ognaa wax qurxan ma ahayn waa ka guureynaa nidaamyadii dawladnimada ee loo shaqeey waayay 60kii ilaa hadda ku noqon mayno waa ka guureynaa mid cusubaan ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqeyn waayo iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa marka yaanan jeclaysan oo aanan muxuu dib u jaleecin kii noo shaqeyn waayay oo hore aan soo aragnay aan dib u jaleecin kan aan ka shaqeysii karnaa haddaan isugu tagno aan u midowno aan isku kalsoonaano aan dhaqan gelino nidaamka dawladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiye ku salaysan oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto inuu wax doorto dhinacaas aan rabnaa in la aado aan aadna dhinacaas dalku waa federaal waa sameysay federaalkiisa aan xoojino aan daadajino awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno kor yaanan ku haysanin
caasimada dalka yaanan ku haysanin oo caasimada dalka haddii laga wado caasimadaha kale ee maxaan ku ihahdaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaanan ku haysanin dhulkii la xoreeyey oo 15 sano 16 sano ku dhowaad khawaarijtu ay ka talinaysay talay leeyihiin coday leeyihiin xukun kama jiro dowladnimo kama jirto adeeg kama jiro talada dadkaasaan u wadnaa inay gaarto aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeedna guulaan u rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh